marka loo eego heshiiska la gaaray waxaa jiray kuwo ka horreeyey oo labada dhinac dhex maray Puntland iyo federaalka weliba xukuumaddii adigu aad wasiirka ka ahayd ma jirin wax ka hirgalay sida la tilmaamo sidaa darteed shaki ma ka qabtaa khaliif inuu kana mari doono dhabbihii ay mareen heshiisyadii hore shaki waa ka rabaa laakiin ilaahay waxa kala doonayaa in toosanada ilaahay madaxa lagu toosiyo oo laga fikiro sidii loo horgelin lahaa heshiisyadan kuwii horeba waayo waddanka horumar ma gaarayo wixii la hiigsanayna lama gaarayo haddii aan la hirgelin heshiisyada la galay kuwaasoo labada dhacba dan u ah marka laga soo tago heshiiskan la kala saexday waxaa jiray mudane khaliif qoraallo toddobaadyo ka hor aad kaga hadashay warbaahinta qoraalka oo kuwaas oo aad ku sheegtay in xaaladda Puntland iyo mustaqbalka ay tahay mid markaasi marxalad adag ku sugan loona baahan yahay shirar lagu badbaadinayo in laysugu yimaado arrimahaasi faahfaahin ma naga siin kartaa waxaad ula jeeday Puntland maanta waxay maraysaa meel lagu soo dhintay oo lagu soo dadaalay oo lasoo dadaalay muddo la shaqaynayay aniguna amba Puntland Iraq 1991 baa dhex fadhiyay oo ka shaqaynayay wanaagii horumarkeeda marka kale waxaan jeclaa inay horumar iyo wanaag gaarto xilligan ka qabto iyo inaan ka qabanno kuma hayra waxaan arkayaa anigu amniga dalku inuu yahay wax muhiim ah waa laga maarmi karin waa ii muuqda tunjileec ka muuqda amniga waxaa ii muuqda tunjileec ciidamada tixgeli la-aantooda ama aan iska saarin mas-uuliyad aad u badan waxaa ii muuqata al-shabaab oo iyaguna soo firxanaya oo burburay oo burburkooda raba inay meel dowla la galaan waxaa ii muuqata iyagoo celi kara ee ka dhigan kara meelahan yaanis ay ugu gudbi karaan oo meelo kale ka siyaadi karaan waxaa ii muuqata iyaguna ay rabi karaan ay baasay soma jiraan oo ay kasoo gudbi karaan waxyaalahaasoo dhan baa ii muuqdeen marka waxyaalahan waan ka hadlayaa maaha inaan dhalinayo dowladda xaashaan illaa ma jirin baa leedahay miyaa khaliif arrimahan aad hadda ka dhawaajinayso xilligii ay hogaaminaysay Puntland xukuumaddii wasiirka amniga aad ka ahayd adigu markaan anigu wasiirka amniga ka ahaa dowladda Puntland way jireen dhibaatooyin way jireen waa la soo dagaalamay waa la soo rafaadnay waxaa nagu galnay waqti badan baanu gelinay meel baanu soo gaarsiinay waxaan qabaa inaan anagu wacyigu dhalina lahayn waxaan qabaa inaanu wax badan oo fiican la qabanay waxaan hadda qabaa in wax la qabto ay meel jidoonin dhulka bandhigin laakiin waxaan ujeedaa wixii aniga inoo dhiman jiray dowladda inta hore mintay oo kale oo ku soo fooda dowladda waxaan codankeeduna maaha inaan dhalinayo furahi dowladda iyo waxaan weynay inaan kuso khatarta soo muuqata horjeedna dhinaca kale waxaa kaga hadashay qodobo ka mid ah qoraalladii aad baahisay cabashooyin ka jira shatiyo la siinayo gaadiid badda ah oo heshiisyo xukuumadda ay la gashay kuwaas oo aad sheegtay in qaab daba marsan sharciga kalluumaysiga Puntland lagu bixinayo maxaa arrimahaasi daliil oo nooga sheegi kartaa oo aad dadka ay qancinaysaa sida ay u jiraan burburka Puntland Puntland qaab looga soo dhaqan ma jiro sharci baa jira wasaaradda kalluumaysiga ay leedahay waxaa j
jira nidaam lagu soo baro markabkan wuxuu soo dirsadaa application wuxuu soo dirsadaa wasaaradda waxaa la siiyaa entry permit markii la siiyo shareecaha waa inuu yimaadaa dekedda booso oo lagu siiya linka oo la saaro supervisors oo la saaro triyaala kadib badda kulka labaysto marka aado ma dhacdo hadda waayadan maa dowladana ku jira magaca jirintiibara sana midi jirin laakiin waxyaalaha hadda soo kordhay oo muuqanaya waxa weeye maraakiib qaroor la dhisa oo waaweyn oo jiriibaya xeelihii warsiyood kuloo dooranay lagu siiya leynka waxaa dhacaya kuulo waaweyn oo aan waxbaba laga qaaday hadda waxay gaartay xeelihii inay dalkii joogay cabaab yar oo leeyihiin jiriifkana soo gaaraya waxaanana waa resource puntland la rabay in loo dhaqaaleeyo oo loo sameeyo waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo ugu diyaarinayaa wasiirreen oo dirsooraha wasaaradda dowlajiga oo aan halkan ku aragno arrintaa ka doonay oo ii sheegay inay shuruuc ka soo saareen laakiin dhacdooyinkaas sida anu aan warar ku helaayo way jiraan wasiirku arrintaa waa ka gaarsaday laakiin wararkaas way jiraan waana daarin karaa marka waxaan halka ka dagaalamayaa ama aan u meylinaya waxa weeye in khayraadka dalku sida saxda ku maamulo oo loo dhaqaaleeyo puntland dhaqaaleheeda warar baa sheegaya khaliif in qorshuhu yahay urur mucaarada oo guddoomiye aad ka noqon doontid oo doonaya siyaasadda inuu kula baratamo xukuumadda xilligan puntland ka arriminaysa taas maxaad kaga jawaabi lahayd ma arrin jirtaba mise waa kutri kuteen ma jirto mana jiri doonto dowladdu dal sharci baa ka jira nidaam bay leedahay axsaab ilaa lagu dhawaaqo oo dowladdu ay barnaamij sii fogolaato oo furso aniguna sameyn maayo cid kalena kulama tali laha inay samayso waxaana qabaa haddeen anu hogaansanin sharciga dowladdu maiska jirta waxbay noo socon maayaan ma jiro xisbi ama madax u ahay ma jiro xisbi lay doortay ma jiro xisbi hadduu jiri doono waa imanaya markii dowladdu ay barnaamijka xisbiyada badan ogolaato marka ciddii xisbi furanaysa ciddii madax ka noqonaysa ciddii ka noqonaysa xubin ikhtiyaarka laakiin wararkaas waxaa ka maqlay meelahaas waxaan la cadeynayaa inayan jirin waaya ugu dambayntii ma jiraa xiriir hadda aad la wadaagto xukuumadda maadaama arrinta aad ka hadlayso cabashooyinku ka jiraan ama aad walwalka ka qabtid oo idil go-aankeeda uu hoos yaallo sidii wax looga qaban lahaa xukuumadda madaxweyne gaas madaxweyne gaas waa madaxweynahaygii waa la xiriiraa waana u sheegaa wixii dhalinaa waa u sheegaa wixii anigu aan fikir qabo wasiirada qaar waa la xiriiraa waxaan anigu caaqabo maaha waxaan anigu cid ku dira maaha waxaygu waa talo weeye talada waxa weeye wareer puntland oo puntland eenu ilaashanno ama dowlada ahaato ama shacab ahaato maanta waxaan maraynaa xaalad adag waxaanu maraynaa meel eenu fiican eenu wax gaarsiinay inaynu hor ula socono maaha in dib looga soo noqdo maaha dowladda waxaan ku boorinayaa in xoog la saaro sidii ciidamada amniga ilaaliya loo dhaqaaqeyn lahaa mushaaradii loo saari lahaa bixina loo siin lahaa sar loo siin lahaa tababaran loo siin lahaa waayo raggaas waa nimankeenu guuridno waa nimankeenu ku baahnayno waa nimankeenu xooggeenno dhan u baahnay inaynu gelino shacabkana wax kahortagi inay gaasiiyaan la shaqeeyaan haddaan la shaqeeyin gacmaha la sheegaa waxaan waxtaamayaa wax xuusin iyo wax mudis iyo cambaaray min dambaa.